filimku wuxuu ku bilaamayaa iyadoo la joogo magaalada London goor uu Cornel Nanda soo gaadhay dhismaha ciidamada sirdoonka. Waxay ciidamadu u sheegayaan inay qabteen nin argagixis Hindiya oo lagu magacaabo Umar Zafar. Waxay u sheegayaan ninkan argagixisada ah inay in badan dabagal ku hayeen iminkana soo qabteen. Markuu Cornelku la kulmay Umar ee waraystay wuxuu ogaaday inuu ninkan yahay nin aad u khatar badan. Umar wuxuu si xun oo hanjabaad ku jirta ula hadlay Nanda. Kadib Cornelkii Nanda wuu xanaaqay waxaanu dhirbaaxa ku dhuftay Umar. waxyar kadib waxa si lama filaana dhismaha u soo weeraray ciidamadii Umar waxaanay laayeen dhammaan ilaaladii. Umar wuxuu qaatay baastoolad wuxuu ku qabtay Nanda waxaanu ku yiri si dardaaran intaanan ku dilin. Cornel Nanda Mucala Calina wuxuu sheegay inuu si fiican u eego indhihiisa aan baqdinta lahayn waxaanu u sheegay hadheeraato ama xagaabnaatay inuu dhawaan dili doono qof indhihiisa indha la mid ah lahi. isla markiiba waxa Nanda soo wacday hooyadii. waxa taleefankii jeebka Nanda kala baxay Umar wuxuu kor u qaaday sameecadii waxaanu hooyadii oo maqlaysa gubay Nanda. isla xilliga waxa dhacay heshiis la isugu celinayo waxyaabaha taariikhiga ah oo u dhaxeeya Hindiya iyo Ingiriiska, laakiin heshiiskaasi wuxuu ka soo horjeeday masaalixda Umar Zafar waxaanu ku amray ciidamadiisii inay soo xadaan Kohinoor. waa diamond weyn oo London taalay in ka badan 150 sano ka horna laga soo xaday Hindiya. diamondnina waa mid si adag loo ilaaliyo. si kasta loo ilaaliyo Umar wuxuu rabaa in la soo xado, laakiin bishardi qofka soo xadaya waa inuu noqdo Hindi si uu Ingiriisku eeda u saaro Hindiya oo u baabiyo ugana baxo heshiiska. muddo gaaban kadib warbaahintii waxay sii daayeen war sheegaya in la xaday diamondkii Kohinoor iyadoo loo xaday si xirfad leh qofka xadayna aanu ka tagin wax raada. shacabkii Hindidu markii warka maqleen waxay u bixiyeen qofka xaday geesi Hindiyana. waxa soo muuqatay Herlin waa gabadh ayay koraysa oo la nool ayaydeed. waxay ayadid la jeceshahay inay kalinimada ka baxdo oo ay guursato maxaa yeelay waxay jeceshahay inay aragto ciyaalka ay dhasho. budhcadii Umar waxay $5 milyan oo u qaadeen tuugii diamond xaday. dhanka kale Herlin shaqada ay ka shaqaysaa waa bangi. saaka waxa ka muuqata murugo maxaa yeelay hadalkii ayaydeed ayaa madaxa ka galay waxaanay dareemaysaa inay taagan tahay xilligay guursan lahayd laakiin ma haysato qof ay guursato. arrintaasi waxay ku sababtay inay gasho mid ka mid ah website-yada la isku shukaansado waxaana iska barteen wiil. isla waqtigaas tuugii diamond tahay wuxuu kulan la lahaa Umar iyo kooxdiisii. waxay u sheegeen inay siinayaan $5 milyan hadduu gacanta ka saaro diamondta, laakiin wuxuu sheegay inaanu lacagta qaadanayn ilaa ay lacagta laba jibaaraan. meeshii dagaal baa ka dhacay waxay isku dayeen inay dilaan laakiin wuxuu ka booday dhismo dheer waanu ka baxsaday. xafiiska sirdoonka Hindiya waxa ka dhex muuqday inay xatooyadu si dhaba saameyn ugu yeelatay heshiiskii Hindiya iyo Ingiriisku gali lahaayeen. sababta awgeed dawladda Hindiya waxay go'aansatay inay xoojiso dadaalada lagu soo qabanayo tuuga si loo dhameystiro heshiiska. Herlin waxay tagtay goob maqaayada oo ay kula balantay wiilkii ay internetka iska barteen laakiin uu ka soo daahay. intaa kadib waxa maqaayada soo galay tuugii diamond hayay waxaanu meel dheer ka arkay Herlin aad baana uga helay. Herlin markay aragtay wiilkan quruxda badan ee maqaayada soo galay ee sidan u eegaya waxay istir waa wiilkii aad la balantay ee baraha bulshada iska barateen. waxay weydiisay inuu yahay qofkii ay la balantay waxaanu si maldahan ugu sheegay inuu yahay isagii Fikey. uu la fadhiistay wuxuu ku yiri waan ka helay waxaan uga sheekeeyay sheekooyin mala awaala oo maskaxdiisa ka keenay. iminka dawladda Hindiya waxay ogaatay cidda uu yahay tuugu maxaa yeelay waxa qabtay kamaradihii ammaanka ee ku xirnaa meeshii uu kula kulmay Umar budhcadiisa. isagii wuxuu weli maqaayada la fadhiyaa Herlin. waxay u sheegtay inay riyadeedu tahay inay u safarto waddan kasta oo adduunka ku yaala. qaabkay ula hadlaysana waxa laga garanayaa inay tuuga ka heshay. intaa kadib Herlin waxay gashay musqusha. intii suuliga ku jirtay waxa maqaayadii soo galay budhcadii. tuugu wuxuu diamondkii ku riday boorsa ay Herlin lahayd waanu baxsaday. markii Herlin ka soo baxday musqusha waxay aragtay maqaayadii oo la burburiyay. sidoo kale waxay la kulantay Fikeygii xaqiiqada ahaa ee ay la balantay waxaana halka ku ogaatay inay markii hore la kulantay qof khaldan. iyadoo ku sii socota gurigeeda waxa jidka u galay tuugii waxaanu iska dhigay inay gaadhiga jirsiisay. markii gaariga ka soo degtay si ay u ogaato wuxuu qabo waxay ogaatay inuu yahay isla qofkii ay maqaayada isku barteen. wuxuu u sheegay in magaciisa saxda ah la yiraahdo Rajfer waxaanu ka cudur daartay beentii uu sheegay markay maqaayada joogeen inkastoo uu sheegay in wixii naftiisa uu uga sheegay ay sax ahaayeen ee uu kaliya magaciisa been ka sheegay. wuxuu sidoo kale uu sheegay in dabagal lagu hayay markii uu maqaayada kula kulmayay. isla xilliga askartu waxay joogtay maqaayadii waxaanay raadinaysay Rajfer waxa ku dhacday rasaas markuu maqaayada joogay. waxaanu ka codsaday Herlin inay caawiso oo ay tooshka ugu qabato meesha dhaawaca ah laakiin waxay isku qabatay indhaha sababtoo ah may doonin inay aragto dhaawiciisa. Rajfer wuxuu ka faa'iideystay intay indhaha isku haysay waxaanu shandadeedii kala baxay diamondkii. intaa kadib wuxuu siiyay daroogo laakiin intaanay saani u miyirbeelin wuxuu u sheegay in dawladda iyo dad kale soo raadin doonaan. haddii lacala qabtaan wuxuu ku wargeliyay inay istifaacdo oo ay rasaas isticmaasho. haddii isaga wax ka weydiiyaanna wuxuu u sheegay inay dafirto inay hore ula kulantay sababtoo ah waa dambiile dawladeed. dawladdu waxay xogtay Herlin ka heshay maamulaha bangigii ay ka shaqaynaysay. Umar kooxdiisina waxay sidoo kale heleen macluumaadkeeda.
maalintii xigtay waxa uu timi askar si ay u wareystaan. waxay askartu Herlin u sheegeen qofkii ay maqaayada la fadhiday inuu yahay dambiile dawladda dambi ka galay, waxaana u sheegeen intay suuliga ku jirtay inuu shandadeeda ku riday dheema la raadinayo. intaa kadib askartii way kaxeeyeen waxaana ku dhaheen waxaan ku geynaynaa saldhigga. Herlin waxay ogaatay inay arrintu cakiran tahay markay dhaafeen saldhiggii booliska ee aanay ku leexan. markii weydiisay sababta ay u geyn waayeen saldhiggana waxay ku yidhaahdeen waxaan ku geynaynaa meel aamina. waxay soo xasuusatay hadalkii Rajfer. waxay gacanta ku dhigtay baastoolad waxaanay ku qabatay nimankii waxaanay ku amartay inay gaariga istaajiyaan. isla markiiba waxaa soo muuqday Rajfer. wuxuu rasaasayay gaarigii ay saarnaayeen waxaanu badbaadiyey Herlin. markuu badbaadiyey waxay Herlin ku eedaysay Rajfer inuu isagu mas'uul ka yahay waxaan ku dhacay, laakiin wuxuu u sheegay sababta uu u difaacayo ee aanu doonayn inay uga hadho inay tahay inaan la dhibaatayn iyada maxaa yeelay hore la isugu arkay. intaa kadib waxay tageen maqaayad laga cunteeyo. iyagoo sheekaysanaya waxay Herlin weydiisay sababta ay burcadda iyo boolisku ugu eryanayaan, waxaanu u sheegay inuu isagu yahay cidda xaday dheemanta la isku haysto. si lama filaana waxa goobta ay joogeen u yimi askartii. askarigii wuxuu u sheegay Herlin inuu Rajfer soo xaday dheeman, sidoo kale uu la shaqeeyo nin argagixiso ah oo la raadinayo. waxaanu ku yiri kala dooro, misagaad la joogi mise ciidamadaad soo raaci. waxay dooratay inay ciidamada raacdo, laakiin Rajfer wuu ka baxsaday ciidamadii. waxaanu mar kale darooga suuxisi siiyey Herlin waanu afduubtay. waxay ku soo miirsatay iyadoo joogta jasiirad. waxay xaday taleefankii Rajfer waxaanay wacday ayeedeed, laakiin intaanay waxba u sheegin way siibatay waxaana ku dhacday biyaha. burcaddii waxay soo raadraaceen taleefankii waxaanay ogaadeen meeshay joogaan. Herlin waxay ku soo noqotay Rajfer iyagoo wada hadlaya waxa jasiiradii soo gaaray burcaddii waxaana isku dayeen inay dilaan, laakiin Rajfer wuxuu jasiiradda markii hore ku xirxiray dabin waanay awoodi kari waayeen inay dilaan. Rajfer wuxuu su'aal iska weydiiyey siday ku ogaadeen inay halkan joogaan, waxaanay Herlin u sheegtay inay iyadu taleefankiisa ka wacday ayeedeed. Rajfer wuxuu awooday inuu wada laayo burcaddii marka laga reebo mid uu kala soo hadhay. wuxuu kii weydiiyey meesha uu joogo Xamid Go, waa nin gacan yara u ah Cumar Zafar, waxaana ugu sheegay inuu joogo magaalada Prague ee waddanka Czech Republic. maalintii xigtay Rajfer iyo Herlin waxay tageen magaalada Prague. iminka Herlin way aamintay waanay ka heshay Rajfer. iyagoo wada sheekaysanaya waxay weydiisay riyadiisa, waxaana u sheegay riyadiisa kaliya inay tahay inuu maalin maalmaha ka mida gurigii waalidkii ku laabto. intaa kadib Rajfer wuxuu soo indheeyay meel uu xaflad ku dhiganayay Xamid Gool. kadib wuxuu isku diyaariyey inuu xafladda tago. Herlinna wuxuu u sheegay inay hoteelka sii joogto, laakiin waxay ku tiri waan ku raacayaa waanu ka yeelay. markay xafladii tageen waxay Xamid oo arkaya dharbaaxday Rajfer, waxaanay kaliya uga dan lahaayeen inay soo dareen jeediyaan Xamid. Herlin waxay isla markiiba soo dareen jeedisay Xamid, waxaanu ka dalbaday inay la kulanto. waxaanu siiyey kaarkii ay ku soo gali lahayd xagga sare ee lagu caweynayo. kaarkii waxaa Herlin ka qaaday Rajfer, waxaanu ku yidhi isaga laaba adigu hoteelkii anigaa la kulmaya Xamide. Rajfer wuxuu tegay meeshuu Xamid kula ballamay Herlin. markuu Xamid arkay ogaadayna inuu yahay ninkii dheemanta xaday wuxuu isiri dheemanta ka qaad, laakiin Rajfer wuxuu madaxa ka saaray baastoolad waxaanu ku yidhi ii sheeg meesha uu joogo Cumar Zafar. isagoo jawaabta ka sugaya waxa goobta yimi mid ka mid ah ciidamadii ilaalinayay Xamid. ninkii wuxuu rasaas ku furay Rajfer. Rajferna wuxuu rasaastii iskaga dhigay Xamid. Xamid wuxuu dhintay isagoon Rajfer waxba u sheegin. intaa kadib Rajfer waxaa rasaas ku furay ciidamadii Xamid, laakiin wuxuu ka cararay meesha isagoo nabad qaba. Herlin intii ku sii socotay hoteelka waxaa qabtay askartii. waxay u sheegeen inay noqotay dambiile dawladeed, waxaanay u sheegeen in iyada lagu tuhunsan yahay inay dishay Xamid maxaa yeelay waxa lagu dilay meeshay kula ballantay. askartii waxay tashkiiliyeen Herlin, waxay u dhiibeen qalab raadraaca waxaanay u sheegeen inay riixdo marka ay la kulanto Rajfer si ay meesha joogaan u yimaadaan una qabtaan isaga. Herlin markii aragtay Rajfer waxay u sheegtay kalsoonidii ay ku qabtay inay dhimatay. wuxuu ku arkay qalabka ay gacanta ku hayso, uu ka qaaday isagana gacantiisa ku riixay. intaa kadib wuxuu Herlin u dhiibay dheemantii. askartii ayaa meeshii soo go'doomisay. wuxuu siri carar, laakiin waxay ku dhufteen xabad waxaanu ka dhacay biriijkii. intaa kadib Herlin way sii daayeen kadib markii u dhiibtay dheemantii, waxaana iyadoo nabad qabta ku laabatay gurigii ayeedeed. iyadoo guriga joogta waxay soo xasuusatay inay Rajfer riyadiisu ahayd inuu maruun gurigooda ku laabto. waxay go'aansatay inay gurigoodii tagto oo ay soo weydiiso inay arkeen. markii Herlin la kulantay aabihii waxay weydiisay Rajfer, kadib wuxuu ugu jawaabay yaa la dhahaa Rajfer. iyadoo isla iska bax waxay aragtay sawirka Rajfer waxaanay weydiisay reerkii. maamadii guriga ayaa u sheegtay in wiilkeedan lagu magacaabo Jay, wax macluumaadana aanay ka hayn siduu ciidamada ugu biiray. Herlin waxay ku soo laabatay gurigoodii, laakiin iyadoo guriga sii galaysa waxaa afduubtay ciidamadii Cumar Zafar waxaanay u geeyeen Cumar. halkaa waxay ku ogaatay ninkii askariga isku sheegayay inuu la shaqeeyo Zafar, sidoo kale dheemantii ay hore ugu dhiibtay inay ahayd falso. waxay ku mudeen irbad sarkhaamisa si ay runta ugu sheegto. iyadoo daroogaysan ayay hadashay, waxaanay u sheegtay inuu Rajfer hayo dheemantii xaqiiqada ahayd.
isaguna aanu dhiman ee waxaan oo dhan qorsheeyey. Rajfer wuxuu soo gaaray meeshay ku sugnaayeen kadib markuu wada dilay badanka burcadii wuxuu galay qolkoodii, laakiin way isku qabteen waanay garaaceen si uu ugu sheego meesha uu geeyey dheemanta Kohinoor. Cumar Zafar wuxuu yaabay markuu Rajfer u sheegay inaan sideedaba dheemanta la xadin ay weli London taalo. Tanina kaliya ay ahayd qorshe ay dowladaha Hindiya iyo Ingiriisku dhigeen oo lagu doonayay in lagu qabto isaga. Cumar wuu xanaaqay waxaanu go'aansaday inuu u dhameeyo, laakiin Rajfer wuxuu u sheegay inuu si fiican u eego indhihiisa aan cabsidu ka muuqan ee sharaftu ka muuqato. Cumar Zafar wuxuu soo xasuustay in hadalkani uu yahay hadalkii uu ku yidhi Cornel Nanda. Wuxuu weydiiyey waxa ka dhexeeya Nanda iyo isaga. waxaynan halkan ku ogaanay inuu Rajfer yahay Nanda walaalkii. waxaanu Rajfer u sheegay inuu mar hore qorshahan u soo dhigay si uu walaalkii ugu argudo. sikadiisa waxa uu qarxay bambooyin uu hore ugu soo xidhay dhismaha. intaa kadib wuxuu baastooladii ku xoogay Cumar Zafar waxaanu laayay burcadii haysay Herlin, laakiin intuu burcadda ku mashquulsanaa wuxuu arkay inuu Cumar baxsaday. kadib markuu Herlin badbaadiyey wuxuu mooto ku eryaday Cumar Zafar. nasiib daro Cumar Zafar wuxuu Rajfer ka tuuray mootadii waxaanu mar kale afduubtay Herlin waanu baxay. intaa kadib Rajfer wuxuu isticmaalay xooggiisii oo dhan waxaanu dilay dhammaan ciidankii Zafar. kadib wuxuu gaaray diyaarad kacaysay oo uu islahaa raac. dagaal adag oo dhex maray kadib Rajfer wuxuu dab ku tuuray Cumar Zafar oo nool siduu isba hore ugu sameeyay walaalkii. laakiin intaanu dhiman Cumar Zafar wuxuu rasaas ku dhuftay Rajfer oo hortiisa taagnaa oo islahaa hubi intuu dhimanayo. markuu Cumar dhintay Rajfer wuxuu ka soo booday diyaaradii intaanay qarxin. Rajfer wuu badbaaday. waxaynan halkaa ku ogaanay in magaca Rajfer ee runta ahi yahay Jay, laakiin uu u qariyay magaciisa si uu howlgalkan xukuumaddu u dirtay u fuliyo. dhanka kale Herlin waxay hore u qaadatay go'aan ah inaanay mar dambe la kulmin Rajfer, laakiin markuu askarigii cisbitaalka la joogay ka tagay Rajfer waxaynu aragnaa Herlin oo u timi oo xidhan dharka dhakhtarka. waxay Herlin awooday inay si qarsoodiya Rajfer uga saarto hosbitaalka waxaana geysay gurigoodii uu ku riyoon jiray inuu maalin ku noqdo. ugu dambeyntii Rajfer wuxuu la kulmay waalidkii waxaana u rumowday riyadiisii. filimka Bang waxaa la sii daayay sanadkii 2014 waxaa sameeyey filim sameeyay Siddharth Anand waxaanu soo xareeyay filimku lacag ka badan $45 milyan.